daawo yar ku soo dhawaaday calaamadda media fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe share kan beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay rag aad u hubaysan isla markaasina miinooyinka isku soo qaraxyada jaakadaha qaraxyada isku soo xiray ayaa doonayay inay isqarxiyaan isla markaasina gacanta lagu dhigay raggaani oo doonayay ay ururka al-shabaab soo direen ayaa waxaa la yiri meel aad u camiran ama dadka isugu yimaadaan rabeen inay isku qarxiyaan ayaa lagu qabtay magaalada baydhabo kasoo ahaatay raggaani ayaa lasoo bandhigay wararkii u dambeeyay iyo warar kaloo xiiso leh ayaa daawanaysaan daawada nalajoog sida ay sheegeen laamaha amniga magaalada baydhabo waxaa howlgal ciidamadu sameeyeen lagu soo qabtay rag la sheegayay inay ka tirsanaayeen ururka al-shabaab islamarkaasina rabeen meel boqolaal shacab ah ay ku jiraan islamarkaasina isku qarxiyaan ragga la qabtay ayaa la sheegay inay laba ahaayeen oo midna isa soo dhiibay midka kalena loo diyaarinayay inuu isqarxiyo islamarkaasina isku soo xiro waxyaabihii qarxa halkaasi ee meelaha shacabka u badan iyo askarta isku dhex jiraan ay islamarkaasina ummaddaasi rabeen inay xasuuqaan goobaha la iskugu yimaado ee koonfurta galbeed ee magaalada baydhabo ayaa la sheegay in ay bartilmaameedkooda uu ahaa walow si rasmi ahan loo sheegin halka iyo goobta ay ahayd laakiinse ay ahayd meel kasta oo boqolaal soomaaliya ka badan isugu timaado sarkaal ka tirsan booliiska ayaa sheegay in laga hortagay dhagar qabayaashii shabaabka loo maleegayay ee ay shacabka u maleegayeen sida uu warka u dhigay ayna ciidanka ay muujiyeen feejignaanteeda aad u fara badan ayuu yiri gurgan aa kagay oo afarta gasadood leh olanka talagalay inuu ummadda soomaaliyeed la ka dhabaatay oo shacabka soomaaliyeedna ila raawis dhibaato badan dhiigijiis maadaama ay hore injiisideen mala raawis ee dilka oo ummadda soomaaliyeed horan banaaysadeen ini maalintiiba niyo qof bani aadanka walanku galabsan musungayo dilan fadaayan taas daraaddii iyo hasuubiyan ini lankan oo mala raawis iskara hiisfado ummadda soomaaliyeedna iska garay fado muduu seewali boo gurigan oo aa kagaysan raasan afar gasadood leh markuu iska dagaalamo meele walu iska dilow kadila gararasto ku dhamaad ku baad inuu isa dheera hiifadaay meel araay isu guri iyo afar gasadood iyo boorsadii oo ummadda la kala fadhiyay soo weeday gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka baay xasan nuur ilkacase ayaa sheegay in dowladda dhexe ka dalbanayaan inay dallacsiin ku sameeyaan askartii fashilisay qaraxyadaasi sida uu hadalka u yiri islamarkaasina ay mudan yihiin raggaasi in bilado la siiyo maadaama raggii isqarxi rabay oo wax yar uun kadib isqarxi rabay gacanta kusoo dhigay si kastaba ha ahaatee gudoomiyahani ayaa dowladda dhexe ku sheegay in ka codsaday in ay raggaasi saraakiisha ahi dallacsiiyaan maadaama ay badbaadiyeen boqolaal soomaali ah ee gacanta al-shabaab ku bixi rabay dhinaca kale taliyaha nabad sugidda nisa ee gobolka banaadir oo xilkii laga qaaday iyo mid cusub oo loo magacaabay taliye fahad yaasiin aayatullaaha farmaajo ama dowladda federaalk soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday nabad sugidda banaadir islamarkaasina sida la leeyahay waxaa uu magacaabay nin qaraabadiisa la ah ninkani oo asiga qaraabo la ah ninkaasi ee xilka laga qaaday ayaa waxa uu ahaa nin reer mudulood ah wararka lagu kalsoonaan karo oo aan helayno ayaa sheegaya in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya uu xilkii ka qaaday taliyihii nabad sugidda gobolka banaadir ibraahim macalin kaasi oo markii xilkii uu ka qaaday kadib u magacaabay ayaa la yidhi nin isla asiga qaraabadiisa ah agaasime fahad yaasiin ayaa la sheegaya inuu xilka ka qaaday taliyihii nabad sugidda gobolka banaadir waxa uuna xilkaasi taliyaha ku magacaabay fahad ugu magacaabay nin kale oo lagu magacaabo ciise maxamed ciise islamarkaasina kasoo jeedo beesha uu kasoo jeedo fahad yaasiin lama oga sababta xilka looga qaaday taliyaha nabad sugidda ee gobolka banaadir ibraahim macalin oo xilkaasi hayay sanad iyo bilooyin waxaana xilka ka qaadistiisa qeyb ka tahay isbedelada uu fahad yaasiin ku sameynayo ayaa layidhi hay-adda nabad sugidda ee qaranka islamarkaasina cid allaalay ciddii uu arkay xilka uu ka qaadayo maadaama nabad sugidda ay tahay meesha keliya ee dowladda federaalk soomaaliya ay ka dhaqaaqdo dhinaca kale imaaraadka carabta oo degadda berbele kusoo celiyey xoolo laga dhoofiyey iyo sababta keentay ayaan la ogeyn islamarkaasina xoolihii in muddo ah ku xayirnaay xeebaha imaaraadka ayaa dib loo soo celiyey kadibna waxaa dhimatay kun ka badan oo xoolo ah degadda magaalada berbere ayaa dib loogu soo celiyey dooni bishii koowaad ee sanadkani ka qaaday xoolo ari ah kuwaasi oo loo dhoofinayay dowladda imaaraadka carabta dowladda imaaraadka carabta ayaa gebi ahaanba xoolahaasi oo dhammaan afar kun iyo lix oo dhammaan afar kun lix kun lix kun lix boqol oo neef oo ugu soo celiyeen dekadda magaalada berbere islamarkaasina loogu talagalay in halkaasi imaaraadka loo iibgeeyo laakiinse amar la-aantii ama ma aragtay shardi la-aantii ay dib u soo celiyeen waxaa dekadda berbere dib ugu soo noqday ayaa layidhi doonidaasi siday saddex kun oo neef oo ari ah halka ay kun iyo shan boqol oo neef ay ku dhinteen
doonidii intii ay xayirnayd aqbalaadda ay sugayeen ee dalka Imaaraadka ay ka sugayeen lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in tiro intaasi la ego xoolaha ay ku naf waayaan doonida balse waxaa loo aaneynayaa darxumada heshay intii ay xayirneed doonidu ayaa layidhi waxaa markii lagu soo celiyey dekedda berbera ee laga dejinayay xoolahaasi laga dheehan karaya tacbaanimo iyo darxumo ba'an ayaa layidhi inkastoo markii hore tayadooda caafimaad lagu hubiyey ee maxjarada berbera ayaa layidhi ilaa ayaa haddana ma cadda sababta ay dowladda Imaaraadku u soo celisay doonidaasi oo baxday bishii koowaad ee sanadkani balse waxaa loo malaynayaa inaysan sida wax ogolaansho ah aysan helin mana jirto wax war ah oo ay xukuumadda Soomaaliland ka soo saartay xoolahaasi dib loogu soo celiyey dekedda magaalada Berbera kadib markii ay dowladda Imaaraadka ay diiday in la dejiyo islamarkaasina amar la'aan dib loo soo celiyey si kastaba haatee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku xumeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaasina xoolihii awalee ka qaadan jirtay Soomaaliland ee iminka dib ugu soo celisay xoolahaasi oo khasaare badan soo gaaray ayaa iminka la ogeyn sidii loogu celin lahaa iyo ina aqbasho Imaaraadka Carabta dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo maanta shaaciyey islamarkaasina soo bandhigay shir muhiim ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar ku daahfuray tababar soconaya ilaa muddo shan cisho ah oo lagu baranayo muhiimadda uu tallaalka uu leeyahay caruurta tababarkani ayaa waxaa soo agaasimay waaxda caafimaadka iyo faya dhowrka ee dowladda hoose xamar iyadoo ay ka qayb galin doonaan howlwadeenada ee ka socda ee MCH-yada ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir sidoo kale xubno ka socda hay-adaha UN-ka UNICEF iyo WHO ayaa layidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu bogaadiyey dadaalada kor loogu qaadayo wacyigelinta tallaalka waxaan mar walba u taagannahaa ayuu yidhi xoojinta daryeelka caruurta Soomaaliyeed iyo sidii ay u heli lahaayeen nolol ku habboon ka maamul ahaan wuxuu yidhi waana bogaadinaynaa dardargeliyinta wacyigelinta muhiimadda uu bulshada u leeyahay tallaalka sida kale ee degmooyinka Muqdisho laga fulinayo ayuu yidhi si kastaba haatee cumar finish ayaa soo dhaweeyey tallaalkaasi islamarkaasina bogaadiyey howlwadeenada inuu halkaasi ay sii dardargeliyaan halkaa naga daawanaysa waa calin sida media fadlanala joogbigi xasan sheikh maxamuud oo burbur ku dhow kadib markii rag culculus oo xildhibaano iyo sanad dara iska casilan islamarkaasina loo malaynaya inay filla Soomaaliya ama nabad iyo nolol la wareegtay si kastaba haatee shalay ayay ahayd markii laba xubnood oo ka mid ah iska casileen xisbiyada xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif markaasina lasoo bandhigay xildhibaan kale oo iska casilay xisbiga UDP ee xasan sheikh maxamuud ayaa maanta soo baxay waxaa maanta duhurnimadii mar kale iscasilay xubno ka tirsan xisbiga UDP ee xasan sheikh maxamuud hogaamiyaha ka xisbiga aqlabiyadda leh aadna u xoogan ee kasoo horjeeda filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee xildhibaankani ayaa maanta soo saaray sida tan guddoomiyaha xisbiga UDP ujeedo iscasilaad anigoo ah senator muxyiddiin sheikh cali jaamac waxaan si xushmad iyo qadarin leh ku wargelinayaa madaxda iyo xubnaha kale ee xisbiga in laga bilaabo maanta oo ay taariikhda ku asteysan tahay 3 bisha 6aad 2020-ka in aan iska casilay xubnimadii xisbiga UDP ayuu yidhi waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxa iyo xubnaha xisbiga wada shaqayntii ay ii muujiyeen intii aan xisbiga ka mid ahaa ayuu yidhi islamarkaasina soo saxiixay asigoo arrintaasi waraaqad soo saaray si kastaba ahaatee dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin waxaa hoos ka jafaya ama hoos qalqaala ka wada maadaama dowladda filla Soomaaliya ay iminka bilaabayso ololaheedii ugu weynaay islamarkaasina ay dhisi rabto xisbi aad u weyn oo halkaasi ay doonaysa in doorashada soo socotay halkaas ku guuleystaan senator muxyiddiin sheikh cali jaamac ayaa waxa uu sheegay inuu xilkaasi iska casilay xisbiga UDP oo ka ahaa sidoo kale waxaa isna xubinnimadii iska casilay senator cabdirasaaq axmed cali oo xisbigiisa ka mid ahaa waa 2 senator ayaa iscasishay halkii shalay 2 xildhibaan ay iscasileen si kastaba ahaatee xisbiga xasan sheikh maxamuud ayaa waxa uu noqonayaa mid uu noqonaya tusbax gooy oo kale ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in casilaadani ay ka dambeysay maadaama ay guddigii dhowaan la magacaabay ee xuquuqdii gobollada waqooyi waayeen sida awgeedna ay haddii ay hadli lahaayeen
mucaaradnimadooda loo arki lahaa ayaa layidhi xalay waxaa is-casilay xildhibaan cabdifatax daahir ismaaciil iyo xildhibaan xuseen carab ciise oo labaduba ahaa himilo qaran iyo u d b iyo xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif dhammaantoodna kasoo jeeda gobollada waqooyi. Ilaa hadda ma jirto war kasoo baxay xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo kaga hadlaya xubnahaasi iskaga tagay xisbiyadooda aadka u weyn islamarkaasina gebi ahaanba gobollada waqooyi ay ka tirsanaayeen labaduba. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo aanaynayaa in filla soomaaliya ay hoos maaragtay ka wadaan jafitaankii ugu dambeeyey, maadaama ay soo wadaan xisbiga ugu weynaay qaranka soomaaliya, islamarkaasina doorashada la filaya inay gebi ahaantoodba ay la wareegaan. dhinaca kale, dilal goordhow ka dhacay magaalada muqdisho iyo faahfaahin kasoo baxaya ayaa kaga imaanaya magaalada muqdisho. kooxo bistoolada ku hubaysan ayaa saakaaga gaarka isgoyska efis control afgooyay magaalada muqdisho, waxa ay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya, halkaasina amni ahaan u joogay. goobjoogayaal ku sugan goobta uu dilka ka dhacay ayaa ku waramaya in labada askari la toogtay xili ay ku howlanaayeen canshuur uruurinta, waxaana askartaasi gaadmo ku dilay rag bistoolada ku hubaysnaa islamarkaasina goobta ka baxsaday. ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa soo gaaray goobta uu dilka uu ka dhacay, waxaana ayna ciidamadaasi ku guul daraysteen in ay soo qabtaan dableydii dilka geysatay oo goobta isaga si deg dega u baxday, islamarkaasina gebindi ahaanba ka carartay. magaalada muqdisho ayaa xiliyada qaar waxaa ka dhaca dilal gaadmo ah oo loo geysto ciidamada dowladda, waxaana inta badan mas-uuliyadda dilalkaasi sheegta ururka al-shabaab, islamarkaasina barahooda gaarka ah ee websaydada kusoo qoro. si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay oo rag sidaas oo kale la dilay aan laga baxsado, islamarkaasina xilli kasta markii ay ragga bistooladaha wataan wax dilaan, goobta ayay wax iskaga baxsadaan mootada labada lug leh, islamarkaasina aadka u cararka badan ee meel kasta ka bixaysa, ayagoo kadibna indhaha sii duubto kana baxa meel alla meeshii ugu horreyso.